kulanti wacan wanaagsan halkan waa nuxurka weerarka ku biiroo ka mid noqdo daawadayaasha halkan falanqaynta iyo weerarka ka qaata adigoo lee garaynaya sidoo kale la wadaagaya saaxiibbadaada waxyaabaa d daawad doontaan barnaamijkan aan idiinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay galgadood waxaan soo gudbin doonnaa hadduu aal wenaraal uu ka noqdo daawadayaasha sida tooskii nagu xihan ow warbixin amuurtaasi ku saabsan barnaamijkan aan idiinkugu falanqayn doonno حسن شيخ سوينا يقول لي ليس عيداني و او دم عيسى و حسن سويد بن دونا و ذهبوا هنا و كسونا مساجد كالفيلة السومالية و عيبها مركز سواري و حسن سويد بن دونا دول و انرالو و كنغضو و قالوا لهم فائدات اللوغة هلية و قالوا كالقواريستة و ذهبوا هنا شيخ محمود و بدا من دونا قالوا نا qodobada iyo kuwo kale ayaa daaba doontaanay soo dhawaada oo ku biiro adigoo la wadaagaya saaxiibada ada wararka falanqeyntaio warbixinnada haddaynu ku bilowno barnaamijkan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay galgaduud sida wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ay sheegayaan in xalay maleeshiyaad ubeysan ay weerar ka geysteen waqooyiga gobolkaas oo hoos taga dowlad goboleedka galmudug weerarka uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo endhaket oo hoos tagta deegaanka huursho ee gobolkaasi galguduud ee bartamaha soomaaliya sidaan xogta ku helnay ilowaradi lagu kalsoonyahy ayaa sidoo kale inoo sheegaya in maleeshiyaadka weerar ka geystay ay beegsadeen dad xool dhaqataa oo ku sugnaa halka inta la xaqiijiyey waxaa falkan ku dhintay ugu yaraan saddex qof halkaay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid a dadka deegaanka maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobtiisaga baxsadeen macnaa haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa fal halkaasi sidoo kale wrbwararkaayaantas ku sii daraya in xisad colaadeed ee haatan laga dareemayo dduleedka deegaanka huurshe oo ah meeshuu weerarku ka dhacay falkan ayaa lala xidhiirinayaa dilalka anooyinka qabiil ee inta badan ka dhaca gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya geysta kale ma jiro weli waxadalla uo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka madaxda sare ee galmudug oo ku aaddan dhinac dhacdadaasi gobolada dhexe ee soomaaliya ayaa waxa uu inta badan ku soo laablaabta dagaalbeeleedyada iyo dilalka la xidhiira anooyinka qabiil ee ay isku geysanayaan maleeshiyaadka xolodhaqatada ah ee ku dhaqan gobolladaasi oo haatan la isku yidhaahdo galmudug xasan shekh maxamuud waa madaxweynaha soomaaliga waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in faa'iido weyn lagu helay dagaalka khawaarijta madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay markaasi taageero ballaaran ku heshay dagaalka ku qaaday al-shabaab oo looga xoreeyey deegaanno badan oo ku sugnaayeen madaxweynuhu wuxuu sheegay in adduunku usoo jeediyey ama u soo jeedsaday taageerada soomaaliya kadib markii dowladda markaasi xooggeeda ay gelisay dagaalka al-shabaab waad aragteen dagaalka al-shabaab xooggeennu ku yimid haddaan xoog islaameed sugi lahayn nooma imaadeen markaan xooggeenni la dhaqaaqnay kaalmo badan oo markaasi calaamiyaan ayaan helnay ayuu yidhi madaxweynuhu wuxuu sheegayaa caalamku inuu u taageeri waayo soomaaliya sababa markaasi la xidhiidha gaabiska dowladda ah inaysan hormuud ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxdaasi shabaab xasan sheekh wuxuu sheegay fursaddiisa labaad ee hoggaamiinta dalka inuu ku bixi doono sidii dalka looga sifeyn lahaa al-shabaab si ay soomaaliya mar kale cagaheeda kugu istaagto si kastao xaaladda noqoto xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay arrimo dowr a waxa uu ka hadlay musuq maasuqka harakeeyey soomaaliya iyo siyaasaddeeda isagoo si weyn u dheleeceeyey in dhallinyaro yaryar oo dawladda ka tirsan oo lacago yaryar toddoba boqol ilaa iyo shan boqol qaata inay dhistaan dhismooyin ama guryo waaweyn wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay mid bulshada dhexdeeda laga ammaano laakiin ay tahay tuugaysi ama tuugannimo arrintaasina iy dowladdiisu markaasi ka hortegayso oo aysan oggoleen sida uu markaasi hadalku u dhigay madaxweynuhu waxaa markaas arrintaasi siyaabo kala duwan loogu qaadaadhigay barta bulshada ay ku xidhiidho gaar ahaan facebook iyo twitterka waxa uu sidoo kale saciid deni ku dhaliilay hannaankiisa muddo kororsiimo xasan sheekhoo ka hadlaya xiisadda siyaasadeed ay ka taagan golaha waagudaha maamulkaasi puntland ayaa waxa uu markaasi ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi iyo damaca la xidhiidha madaxweyne saciid cabdilaahi deni madaxweynuhu ayaa wuxuu sheegayaa inuusan raalli ka ahaen in nidaamka dawladnimo ee puntland uu ka dumo iyo inay isdilaan xilli ay meel sare gaadhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka saciiddeni iyo siyaasiyiinta reer buntlan ee mucaaridsan ifafaalayaasha muuqda waddada aan soo marnay ayaan sheegayno marka uu barbar dhigno ifafaalayaal fiican ma ahan ayuu yidhi madaxweyne saciideni oo ka dayriyey xaaladda siyaasadeed ay ka taagan maamulkaasi buntland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa uga digay hoggaamiye goboleedka puntland saciid deni iyo maamulkiisu inay isku dayaan doorashaaan layisku raacsaneen isagoo hoggaanka puntland ugu baaqay inay ka faejignaadaan tallaabo kasta oo qalqalgelin karta nidaamkaay horay puntland ugu soo caanamaashay sidoo kale madaxweynuhu ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda puntland ay ugu sarayso madaxweyne saciid deni inay tixgeliyaan rabitaanka bulshada oo ay ka tallaabaan markaasi ha ka tallaabsanin kama tallaabsan kartaane aad iyo aad ayaan markaasi ugu dhegno ama ugu dhegan nuglaanno oo aan markaasi u dhegaysta ayuu yidhi meel markaasi dhaqan leh oo dhaqankeedii xooggan yahay oo siyaasiyiin dalka looga yaqaano leh waaye siyaasiyiinta ha laga dhegaysto odayaasha dhaqanka hala dhegaysto kabacdi sida uu maamulka iyo duuladnimadu markaasi u adkaanayaan ha la yeelo ugu dambayntiina wuxuu sheegay in doorashooyinka qofkii codka ah ee uu leexsaday deni ay horey uga gadmi waayay reer puntland sias darteedna ay tahay in si wadar oggolah logu markaasi ganacsan yahay lagu saleeyo hannaanka doorashooyinka maamulkaasi ee qof io codka ah waxay u muuqatay dharbaaxo siyaasadeed oo filla soomaaliya kaga imaanaysa saciid dani kaasi oo markaasi lagu arbushayey damaciisa iyadoo fariintaasi madaxweynuhu dadka arrimaha siyaasadda ruguruga ay sheegeen inay ka muuqatay farin loo dirayo odayaasha iyo garaaddada isimada buntland iyo beeldaajayaasha waxaa sidoo kale ka muuqata ayaa layidhi farin loo diraya siyaasiyiinta taageersan damaca saciid dani iyo fariin kale oo lagu kicinayay shacabka puntland taasi oo keentay in puntland ay carag ka muujiso arrintaasi iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid markaasi dowladda federaalku iyo madaxweyne xaasan sheekh maxamuudba aysan keeni karaenin wax saameyn ah sidoo kale sii horreysa uu shaaciyey wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi cabdiwahaab waa maxamed cabdiwahaabe kaasi oo sheegay in puntland burburi mayso balana ku ma jirto waxaa fiicnaan lahayd in wax laga barto warkaasi waa dullimadii wejyada badnaa ee horey loogu soo gaaday gaalkacyo suuj garmaal iyo garacad iyo duufaamihii siyaasadeed ee dhammaantood isku ujeedka ahaa laguna guuldaraystay kulligood ayuu yidhi isagoo ka hadlayay amuurtaasi wasiirka cadaalada isacii deni ama puntlanen oo lagu sheegay inuu yahay siyaasi mayal adag ayaa si weyn u dhiraandhirinaya inuu ku darsado muddo korosiimaha sannado dheeraada sisbddelsi uu arrintaas ugu hirgashana waxa uu ku qasbanaanayaa inuu isbeddel ka sameeyo siyaasadda ama dastuurka maamulkaasi puntland isaga oo qaaday dhabbaha ah wax ka beddelka golihiisa wasiirrada ayaa u meelmariyey sidoo kalena baarlamaanka ayaa loo gudbiyay oo la sugayaa in ayana ay qaadaan dhabbaha haddii arrintaasi ay wargesho saciid waxa uu joogi doonaa ilaa iyo doorashada kale ee soomaaliya taasi u si weyn u doonayo in isagoo awooddiisa puntland xildhibaano uu soo saaranayo iyo lacag xoogan isagoo leh inuu markaasi doorashada ka qayb galo taasi oo la fahamsan yahay in saciid deni uu markaasi doonayo insiyaasasi uu arrintaasi markaasi sii xoojiyo sida markaasi ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda rogroga inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan fadlan ka mid noqooo ku biir adigoo leegareenaya shargareenaya qeyb toosan aragtidaadii waxay kula tahay inoogu dhaafaya daawadee nabaadiino halkan waa nuxurka wararka